كاسي ينصب وياه واحد كوكرانيسا كيد كاسي ميجيكو هذا فت بدن إيو ليه نحن كويا الوطن كي ساعة دائم كأنه شوقنا بان ستة أو ويا لايم كو هل كان ساق سكوت نجو خيرات كاحي سنة خيرات كالطبيعي جاي لحين نقوم ما يستوي أيها هذا نوح نصيب درعة هنا ينود بدك صور بوف سنة geedka cilaanku waa geedka caleentisa laga sameeyo xinaha waxaanu dhulkeena ugu yeelaa sida galoolka qulaca ama socsoqta oo kale hase yeeshee kama faa'iideysano iyada oo in badan oo bulshadeena ka mid yihiin ay ka warmoog yihiin inuu dhulkeena geedkan u hodan ku yahay maxay hadaba tahay sababta aynu geedkan cilaanka oo dhulkeena ka buuxa aynu haddana dibadaha ugu la soo dugno xina sameysa oo ka tayo liita lacag fara badanina ay sanad kasta naga baxdo وارنتين كويك دونو برنامج كينا كان هل كاني واتولا دا بود دالي وحي وغيقا كاقبيق انتهاي مقال دا هرقيسا واتدقان قروح بضن او كويا لا بوري لدا وسي فرورتا لنا عقوبانكا بود دالي يدقان دا كاق دوي وحي عان كوي هنجيت كا علانكا اما بحنها او سيد بيعيا لولكا نقويا لا سودو كلا ديقان دا وغويقا هرقيسا الى دادا عحيبتو وحي كميدي هين ميلها فراكو تيريسكا اي كان نباد غلاي ان حولها لقا اوتو لولكي اي داقل هايان هالكن دادكار هير قراغي هي سيحورا اي حولهو دا ودى چينكران وندى چينكران ديقال كستا او اي دونانا geedka cilaanku qiimo fara badan ayuu ugu fadhiyaa bulshadeena waana geed lagu caseeyo jirka siiba faraha gamcaha madaxa garka iyo wixii la mid ah geedkan waxaa aad looga isticmaalaa bariga qaaradda afrika waxaa kaloo si weyn looga isticmaalaa qaaradda eeshiya hase ahaatee beryahan dambe waxa uu si weyn ugu sii fidayaa dalalka reer galbeedka sida yurub iyo ameerika dalkeenu waxa uu safka hore kaga jiraa meelaha laga ciseeyo geedka xinaha geedkani waxa uu si gaara ugu sii badan yahay dhulka silsiladda buuraleyda golis ee somaliland haddaba dadka ku nool deegaanada uu xinuhu ka baxo ee miyiga somaliland sidee ayay u dareensan yihiin qiimaha uu geedkan cilaankii leeyahay waa kan xasan aw axmed oo ka mid ah dadka degan tuulada boodaale waxaan u dareensan lahay geedkani inuu yahay cilaan cilaanku inuu yahay shidiyo dhaqan inuu wanaagsan yahay in lagu xumaysto nolosha jirka iyo difaaca jirka uu labadaba ka duwan yahay ayaanu yaqaysan lahay waa aad iyo aad ugu fiican yahay uu jirkaaga qurxiyo nadaafadaada wanaajiyo uu timahaaga soo saaro uu xunneeyo uu caseeyo ayaan nagu yaqaysanahay geedka geedka xinuhu si weyn ayuu deegaanadan uga baxaa iyada oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto sida uu tilmaamayo ayaanle ismaaciil kaarshe oo ah xayr tuulaha tuulada boodaale waxay leedahay geedka dabeecigiisu ilaahay wuu ku beeray waana ku farbadan yahay meel aanu ku oolin ma jiro sida kayntaa kale ay dhulka ugu taallaaba ilaahay ugu abuuray markaa dabadeed waa hodan ilaahay baanu ku beeray dadka ku nool dhulka uu cilaanku ka baxo ayaa laga yaabaa in aanay daryeel badan siinin geedkan iyagoo mararka qaarkood xagaafa marmarna xoolaha u garaaca ka bacdina marka uu engego xaab ahaan ku isticmaala maxaa taasi haddaba ugu wacan howlaha waanaanu heleelin hadda madama u kaca qaadana in laga yaabo in xoolihii u garacno neefkayga ka qiimo bata geedkii dee geedkan aqoon badanoo looma laha waxaynu baa loo yaqaanaa ma ogtahay marka in geedka la garacayo neefka ka qaalisan in laga yaaba dadka wixii wax garad way garanay geedkan uu faa'iido leeyahay laakiin dadka iska maatida ah iyo xawayaanka kalaaba xoolaha u jaraya dadka wixii iska aqoon gaaban laakiin wixii wax garad iyo geedkan manaafacaad leeyahay inaan waanu yaqaysanahay
ayaa la istimaacil oo ah hayd tuulada tuulada boodaale marka uu xina u baahdo ma magaalada ayuu ka soo ibsadaa ka dibada laga keeno mise kaynta ku agtaala ayuu garka ku casaysta marka uu u baahdo anigu kanu baan adeegsadaa dadkuna waxa kale ee dibadaha laga keenaa buu dadku bini'aadamka jeclaada laakiin isagu dibiicigiisan haysto oo wixiisan haystaa buu moodayaa waxaa dawooyinka lagu soo daray ninkaal kale lagu soo daray inay ka wanaagsan baa la mooda aniga sabab dadkaygan waaweyn waxaan ka jecelnahay geedka wadanka ka baxay oon ku xilnaysanaa haddii gagabootayna ku cabnaa haddii bidikeedale xoolaha ku duwaysanaa haddii bidikeed dadka ku duwaynaa sahra saleban waa hooyo degan tuulada boodaale sahra iyada oo yar ayay hooyadeed ku barbaarisay isticmaalka xinaha dabiiciga ah ee dhulkeenna ka baxa haddaba intee ayay gaarsiisan tahay aqoonta sahritan iyo muddadaasi ay u yeelatay isticmaalka geedkan ilaa goorma ayayse si shaqsiyana u soo isticmaalaysay waxaa iigu horreysay anigoo 7 jira ayay noo marin jirtay hooyadii markay engejisay tunto ayay noo marin jirtay madax xubnaha macaa wuxuu ka dawayay jircunka waxaa la yidhaha ma garanaysa jirkaad caruurta markay isxoqdee inagu nidha arajibay leedii wax caankaasoo kale ayay ka dawaya jirka ayay noo marin jirtay madaxay noo marin jirtay gacmahay noogu casayn jirtay markaa waxaan hargeysa loo diranaya imakee tindarka lagu darayee caruurta jirkeeda gubaya anigu ma aaminsani mana dirto kaa unba sidii hooyadii isticmaali jirta isticmaala caruurteeda u marsadaa aan soo gurtaa sahri caleentii ay imika un geedka ka soo goysay ayay hortayada ugu marisay baabacada ilmo yar oo ay dhashay mise markiiba waa casaan micnaha eriga xine amaba cillaan xaggee ayuu ka soo jeedaa sidee ayaynu se u fahamsan nahay waa kan axmed ibraahim cawaale oo ah khabiir dhinaca deegaanka ku takhasusay geedkan cillaanka ama siday soomaalidu badanaa u taqaano xine waxaa laga yaabaa in maaragtay aanay inay isku mid yihiin baanay dadka badankoodu aqoonin magacan xina waa kelmad carabiya laakiinse geedkan asal ahaan waxa weeye waa soomaali waxa weeye dhulkeennu ku yaallaa cillaanna waa la yidhaahdaa haddii aynu mathalan soo qaadno dumarku sitaadka markay qaadayaan marka ay mathalan aamina bintu wahab oo kale hooyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale marka ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan ummoy aamina maaragteen indha malaa'ig ley waa amranayd waa alfanayd waa ilka suubanayd afarta cukur bay casayd waa cillaamanayd micnihi waxa weeye maaragtay magacaa beryahan dambe unbuu magacaasi meesha ka baxayo oo ma garanaysaa magacii xinaha uu meesha ka saaray laakiinse cillaan waxa weye meelo badan oo imika dhulkeena buuralayda ya oo magaca cillaan la yidhaahda waa jiraan dhirtuna aad iyo aad